shir ballaaran oy iskugu imaadeen qeybaha kala duwan ee bulshada ismaamulka mandeira ayaa waxa ay si weyn uga hor imaadeen lacagaha baasariga oo dhowaan barasaabka ismaamulkaasi mandeira uu xariga ka jaray kadib qof shaqsi aha oo dacwad ka geeyay una gudbiyey maxkamadda sare ee dalka ayaa dadka shacabka ahaa ee kasoo jeeda ismaamulkaasi si weyn u cambaareeyeen waxa ayna sheegeen in ay aada uga xun yihiin wax laga xumaadana tahay ayna u qalmin in maxkamad laga geeyo sidoo kale shaqsigaasi ay si gaar ah u dhaliilayaan waxayna qaarkood sheegeen in isniinta inagu soo aadan ay mudaharaad ka dhan aha ay sameyn doonaan qaybaha kala duwan ee bulshada ee ismaamulka simandhera ayaa waxa ay ka xun yihiin in dacwad laga gudbiyo sidoo kalena dowladda ay ugu baaqeen in gebi ahaanba ay khalad tahay in lacagta baasriga oo dhowaan ismaamulka barasaabkaasi uu xariga ka jaray in lasoo farageliyo waxa ay qaarkood sheegayaan in ayna marnabo aqbali karaynin arinkaasi ayna si weyn uga soo horjeedaan una cambaareynayaan in maxkamada loo gudbiyo